soo gaadhay magaalada Laascaanood shirkad iyadu hirgelinaysa dhismaha madaarka Laascaanood shirkadda soo leeya Al-Ihsaan Construction Company mas-uuliyiinta degmada Laascaanood iyo waliba taliyaha qaybta bilow iyo waliba sidoo wasaaradda duulista iyo hawada ayaa soo dhawayn ugu sameeyay gigida dayuuradda ay ka aadaan magaalada Laascaanood waxaana ugu horreyn halka ka hadlay sidoo wasaaradda duulista iyo hawada saxardiid oo sheegay in loo baahnaa hadda ka hor in madaarka la hagaajiyo duqa degmada Laascaanood iyo waliba taliyaha qaybta bilowska ee gobolka Sool ayaa iyaguna soo dhaweeyay shirkadaasi wanaagsan oo casri ah waxaanu leenahay in maxay ahayto aad iyo aad baan idin soo dhaweynaynaa sida maayir ku sheegay waa gurigiinii ku soo dhawaada hooygiinii welcome baanu leenahay waxaanu idin ka rajaynaynaa insha allah in aad maxay ahayto garoonka shaqo wanaagsan oo maxay ahayto tayale oo casri ah aad ka fulin doontaan waxaan leeyahay islaqaal construction company oo maanta soo gaaray magaalada Laascaanood isagoo ka fulin doona garoonka diyaaradaha ee gola yeedhay dhisme casri ah aad iyo aad baan u soo dhaweynaa kambaniga oo gobolada bari aad wax uga qaban jiray iyo dalka inta badan waan ku soo dhaweynaa Laascaanood waxaan leeyahay kambani islaqaan soo dhawow gurigaagii ku soo dhawow garoonkaagii ku soo dhawow waxqabad waxaan noo muuji insha allah waxaanu rajaynaynaa inuu ka dhigi doono garoon caalami ah oo ay ka soo degi karaan cid waliba waxaan halkan baaqo dariya jaaliyadda dibadda waxaa laga yaabaa inaad ka soo degtaan garoonkan haddaad ka qayb qaadataan jeebkiina furtaan oo dhaqaale ku bixisaan idinna waxaan filayaa sida magaca aad ula baxdeen isxilqaan kulley inaad xilqaan ama mas-uuliyad aad si saarteen aad ku timaadeen gobolka runtii walaalayaal waxaad leenahay soo dhawaada mar iyo laba iyo saddexba aad baanu idinku faraxsannahay waxaanan jecelnahay hawsha aad u timaadeen eed isku xilqaanteen in ay noqoto mid ummadda waxtar u yeelata faa'iidooyin badanna ay ka helaan insha allahu tacaala waxaan leeyahay qurbajooga u dhashay gobolka wax badanoo aad wax ku bixin jirteen waxaa ka khayr badan taa aan maanta joogno waa soo dhaweyntii maanta aad iyo aad baan waxaan uga mahadcelinayaa gobolka Sool madaxdiisa iyo dadweynihiisa si sharafta leh oo nala ku soo dhaweeyey shaqada aan u soconay gobolka waxaana mahad ilaahay ah nabadgelyada iyo waxaanu ku taamayno maanta inaanu wax qabsanaa baa mahad ilaahay ah waxaan kale oo idiin sheegayaa anigu kambani isxilqaanna waxaanu ahay manager kambaniga deeqda bixiyey oo meesha dhisayana waxaanu ahay wakiil waa barkhad cumar axmed telefishinka qaranka somalilan Laascaanood